السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة واحد داخل الإسلام حسين إبراهيم في الحكاية التاني سلطان هواه أبويا لا يعملش ده أري يروح ما أنت أصلا تسوت في أي سيرة يا حزب البوكير بورشاد الله بنيش الدنيا توكا أما بعض أيام على حزب هي مسرحين طبعا أهل يا بعض الأيام هذا غيرها أما لو إنه وليت الوايد سيئة جزاكم الله خير. إن الشركة اللي وصلت لسكرة قوي بحبوا
way xoolaha wadaagaan, way caqliga wadaagaan, way aqoonta wadaagaan, bal dad ku sugsan. Waxaan soo jeedinayaa oo taageerayaasha kuliya odaynaya faraya oo ka codsanaya, dabcan dadkii hadaleen noo qorsoonay, laakiin iyaynu qoni mid aynu ku kala fogaane xama qotomid aan u wadna xagga qaraannimo. Qofna kuma ceybixi karo, qofka xaq ku beeri karo, qofna kuma qanci karo inuu qoranno wax dheeraada ku qaato ama qoranno lagu qadiyo. Taasi qoraadda ka qaadaynaa, waynu isfacaynaa, way ku kala tegaynaa. Waxaad igu shaqaysaa oo dhammaantaynu qaadanaa inaynu u guuro baahda inaynu si qaranimo wax ugu qeyno. Tukale, dowladdu hadday qoqobnaato laba qolbee loo goosto, sidee loo wada shaqaynaya? Masalan, iminka magaaladiina iyo taxmadeedana haddii bidroo laga helo waa naalo aynu qodanno ma qarankaa leh iso qodlaay diskoodku wuxuu qodayaa qarankaa leh. Haddaba maanta waxay umaraynaa askari garbeeb loo dilo haddii qof uu qod dilo ama uu dambi sameeyo tuulada intii degeladooda soo qodii inay ninkii ciidankaaba qaado oo ilaa sudaanka ilaa odayn ilaa kiraamayaan xirmaayo waa naga xadirina. Reeruhu ma qaban karaan dembiyada qaranka ka dhaca, ma toosi karaan qaraadaad loo sameeyo. Dowladda waxay ku samaysanay inay dowladdu inoo qabato waxaanay qoladu qabsan karin qof kula qaban karo maxaa ka mida nabadgelyada soomaaliyaada qaranka waxaa ilaalin ikara oo kaliya dowladda qoladu ma ilaalin karto, way caawin kartaa qabiilku qaranku caawin karaa, buliisku caawin karaa, dad looguma qaban karaa. Laakiin adigu ogaada islaam degan ma qarankeeda jambiga ka dhacaa qoranaya loo yacdo qaranka u samaysa adoo qoran maraya haddii oo nimo waynu qaranka ku heliya adoo daara salaam maraya oo gashay sayra haddii la duuniyana waynu qaranka ku heliya dowladdeenu doonina u ataa. Marka waxaa soo jeeday in xaggaa loo jeedo kabalada xoyga qoraha waxay ku geli lahaadeen kuniyaan ahayn dulqaad waayo waxay baana saaran mar xukuumadii baan ahay waynaa dadka ka mas-uula markaa mucaadka doorduurkiisa waa inu adkaysta dhalinyarada tubiya wuxuu codkooda xalaal noqonaya oo dowlad wanaagsan ku helaya oo tacliim fiican ku helaya oo shaqo ku raadsan kara markuu yahay cod xalaala oo idanle. Hadduu cod shaydaaniya yahay oo tuuqa soo dakhartay oo xafada soo tuurtuurtay ood hadhaha soo shiiday oo deelo weyna reeray codeeyo ee codi kaa qabaa idin farqa way ku weyaan maalka idina soo yiri yahay kan badan baa jooga halka kan jooga. Waxaan ku baxsana waxaa la fadyaani ligabya oo dadkana aada warka qabo oo ayaa jamaacaan hisee kolmee ku intaa taabo doonayaan jugnaabay hagaansiay laakiin waxaa la igu afasaa iga sax ahambarisay kankaa mudan